بسم الله الرحمن الرحيم. سفر دير كدب شقاء أدق إيه أدكيسي إيه إن كبادن سغاشن إيه أفر شروضود ولا حريرة ديبوديسكا هنانكا دقالها ولغو قوليستي وحامانتا نو صورة قشي إن أن لنو صور نقون حريركي أن للاحين هيا دها دقالها الدونكا وحاكم إذا بانجيغا الدونكا هيا دها العكتا الدونكا بانجيغا هرومرينتا أفريكا كدب جوان كي مانتا كسو بحي مامل كياد العكتا دونكا كاسو جوامي ان صوماليا اي سو بوحسي شروده دين افسكا اوردن وحن مهدو علينا يا دمان انتو سورة جلسي كالمي سي كشقي سي كغيب غادتي سفر كي ديرا انو سو قلني جوش مانتا نوسو هيتي oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo labada aqal ee baarlamaanka madaxweynayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowlad federaalka Soomaaliyeed golaha wasiirada dowlad goboleedyada golaha wasiirada dowlad federaalka shaqaalaha hay'adaha kala duwan ee dowlad Soomaaliyeed iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo bixiyay canshuurti ugu badnayd ee dalka laga aruuriyo intii dib loo aasaasay dawladda federaalka Soomaaliya taasoo qayb weyn ka qaadatay in ummada Soomaaliyeed maanta ay soo gaarto go'aankan farxad leh ee noo soo hoyday waxaa sidoo kale mahadcelin ballaaran u soo jeedinaya dhammaan hay'adaha caalamiga ah iyo wadamada aan saaxiibada nahay oo hisi hagar la'aan ah noogala shaqeeyay sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd hadafkan muhiimka ah intii lagu guda jiray geeddi-socodka deyn cafiska waxaa la sameeyay isbeddello badan oo la xiriira hanaanka dhaqaalaha dalka tusaale ahaan dakhliga dalka waxa uu ahaa markii dawladdani ay shaqada bilowday 248 milyan hadda waxa uu marayaa 407 milyan iyadoo go'aanka maanta la gaaray uu aad u sii kordhin doono dakhliga dalkan soo geli doona dakhliga markii dalka dawladdani ay shaqadiisa qabatay waxaa aruurin jiray 22 hay'adood oo dawli ah iyo 7 shirkadood oo gaar loo leeyahay oo dad jacab ay leeyihiin halka maanta dhammaan dakhliga dawladda federaalka uu ku soo xaroodo gacanta dawladda Soomaaliyeed ee wasaaradda maaliyadda oo kaliya miisaaniyadda dalka ma ahayn mid fadhida waxaana dhici jirtay in mushaarka shaqaalaha iyo ciidamada aan si joogto ah loo bixin mararka qaarna dawladdu waxay geli jirtay deymo dalka gudihiisa ah sababtoo ah haddii la bixin waayo mushaar shaqaaleed ama ciidan waxay noqon jirtay deyn maadaama aan la wada bixi jirin kharashaadkaas dawladda deymahaasi waxay kor u dhaafayeen 100 milyan oo gudaha kaliya ah marka aan dalka nimid sidaad la socotaan 3 sano ee dawladdan xukunkaysay ciidamada iyo shaqaalaha rayidka ah si joogto ah ayaa bil walba mushaarkeeda ama mushaarkooda loo siin jiray sidoo kale dawladdu ma gelin wax deyn ah muddadii 36 bilood oo ay shaqada haysay waxaa iyadana dib u habeyn lagu sameeyay nidaamka dakhli aruurinta iyo kharash bixinta iyadoo la adeegsanayo tiknoolajiyad casri ah taasoo kor u qaaday wada shaqeynta hay'adaha maaliyadda dalka sida wasaaradda maaliyadda iyo bangiga dhexe ee Soomaaliya isla markaana qayb weyn ka qaatay sidii loo xakameyn lahaa musuqmaasuqa waxaa kale oo inoo suurto gashay in la meel mariyo 10 sharci oo lafdhabar u ah dib u habaynta hanaanka dhaqaalaha dalka qaybna ka ahaa shuruudaha deyn cafiska kuwaasoo ay ka mid yihiin sharciga dakhliga sharciga maamulka maaliyadda sharciga iibka qaranka sharciga statistikada sharciga shirkadaha sharciga isgaarsiinta qaranka sharciga batroolka iyo sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa waxaa iyaduna horumar aad u ballaaran laga sameeyay dib habaynta ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxaa la sameeyay diiwaangelinta habka casriga ah ee loo yaqaano biometric registration taasoo sugtay tirada dhabta ah ee ciidamada iyo shaqaalaha rayidka iyadoo la diiwaangelinayo xogta gaarka ah ee shakhsi walba oo ka mid ah ciidamada iyo shaqaalaha rayidka waxaa meesha iyadana laga saaray lacagtii gacanta lagu qaadi jiray waxaana la suurtageliyay in shilin walba ama dollar walba oo soo gala
qasnada bangiga dhexe lagu shubo akoon uu leeyahay qof shaqaale ah ama qof ciidana ama adeeg la bixiyay oo soo maray shuruudaha dhabta ah ee hufnaanta oo adduunyadoo dhan ay aqoonsatay taasoo keentay in dalka deynta laga cafiyo. Deyn cafiska go'aanka maanta laga gaaray waa maxay faa'iidooyinka ay leeyihiin? Kow, dalkeennu laga bilaabo caawa waxa uu helayaa xuquuqda iyo saamiga aan ku leenahay hay-adaha dhaqaalaha adduunka, hay-adaha dhaqaalaha adduunka oo ugu horeeyo bangiga adduunka, hay-adda lacagta adduunka, bangiga horumarinta Afrika, bangiga Islaamka iyo dhammaan hay-adaha horumarinta ee dowladaha dunida. Waxay fursad cusub u furaysaa ganacsatada dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gobol walba oo heli doona maalgashi caalami ah. Haddii aad joogta Hargeysa ama Burco ama Boosaaso ama Jowhar ama Kismaayo ama Dhuusa Mareeb, dunida waxay maanta leedahay fursad ay dalkan ku maalgashato, waayo laga bilaabo maanta waxaa laga wareejiyey caqabadihii iyo shuruudihii hortaagnaa. Waxaa naga caawinaysaa dib u dhiska dalka sababtoo ah waxaan heli doonaa dhaqaalo lagu dhiso iskuullada, isbitaalada, jidadka lagu abuuro shaqo. Waxaa kobci doona dhaqaalaha dalka dhan oo miisaaniyaddan malaayiinta ayaa insha Allah waxay gaari doontaa balaayiin. Waxaa bilaaban doonaa in dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegyo waafi ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed helaysaa aaminaad ah in dunidu nagu aaminto dhaqaalaha dalka loogu talagalay. Waxaa isbedelay laga bilaabo saacaddan wejigii lagu yaqaanay dalka Soomaaliyeed iyo qaabkii loola macaamili jiray. Sidoo kale waxaa u dhib yaraan doona bangiyada Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin inay la macaamilaan bangiyada adduunyada ku yaalla. Guushani waxay tilmaamaysaa in dadka Soomaaliyeed ay ka soo bixi karaan shuruud kasta haddii ay go'aansadaan inay gacmaha isqabsadaan. Haddaba, guushan ma lahan qof gaar ama dowladda keligeed ama madaxweyne ama ra'iisul wasaare ama baarlamaan ama dowlad goboleedyo. Guushani waa guul weyn oo ah guushii ugu weyneed oo la gaaray 30 sano lasoo dhaafay. Waa guul u dhiganta inaan mar labaad dib u xorownay. Waa guul noo keentay xorriyad ah inaan dal walba dib ula macaamili doono oo lagu gudbi doono meelihii iyo heedihii nala soo mari jiray. Sidaas daraaddeed ayay waajib ku tahay qof walba Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaado inaanan gadaal u naqan oo laga shaqeeyo sidii guushani ay ummadda Soomaaliyeed u xajisan lahaayeen. Si taasi haddaba u dhacdo, waxaa muhiim ah in laga sii shaqeeyo hufnaanta maamulka, isla xisaabtanka, dowlad wanaaga iyo shaqo ku dhisan xirfad ku salaysan aqoon, kana madax bannaan qabyaalad iyo musuqmaasuq. Waa mahadsantiin. Maantay waxaa la gaaray go'aan ah in deyntii ay nagu lahaayeen bangiga adduunka, hay-adda lacagta adduunka, bangiga horumarinta Afrika in la baabiyey oo aan waxba nala kulahayn. Waxaa kaloo la gaaray wadamada ku midoobay Paris Club inay iyaguna aqbaleen Soomaaliya in deynta laga cafiyo, laakiin shaqo ay ka dhiman tahay. Macnaheedu waxay tahay 30-ka bishan ama bisha soo socota bilowgeeda waxaa shiri doona wadamada ku midoobay waxa la isugu yiraahdo Paris Club, annaguna aan qayb ka noqon doono, kuwaasoo go'aamin doona iyaguna qayb ka mida inta la cafiyey. Inta hartay macnaheedu waxay tahay waa in lasoo buuxiyaa shuruudo haray, laakiin farxaddu waxay tahay caqabad walba oo ummadda Soomaaliyeed hortaagneed oo ahayd in iyaga toos loo aamino, oo ahayd in waxay xuquuqda u lahaayeen la siiyo, oo ahayd in loo haysto dal aan maamulkiisa dhaqaale ama nidaamkiisa dhaqaale la aamini karin, ma go'aankaas isaga ah oo la gaaray maanta ayaa soo afjaray.
waxa soo haray sideeba looga sii shaqeynaya sidaan idin sheegay waxa la soo maray safar dheer aad u culus shuruudo badan oo ay khasab ahayd in la fuliyo si dalku uu u sii ahaado dal hore u socda waa in hufnaanta isla xisaabtanka iyo dib habeynta dhaqaalaha ay sii socoto maamulka dalka ayaa mar walba laga rabaa in dalka loo maamulo si jiilkan jiilka ka dambeeya ay ugu noolaadaan nolol ka fiican kan jiilkan ay haystaan kuweenna madaxda ah hadda waxaa laga rabaa go'aanka aan gaarno inaanu dhibaato u keenin kuwa mustaqbalka go'aan walba oo dalka loo gaarayo marka waa inuu ku salaysnaadaa inuu wax ka bedelayo nolosha dadka soomaaliyeed wiilashii gabdhaha hadda joogo dhallinyarada ah iyo kuwa caawa iyo beri dhalanaya annaga waxay nagu qaadatay waqti iyo xoog inaan gelinno inaan soo gaarno meesha maanta aan joogno waxaa laga yaabaa dad badan oo soomaaliyeed inay dhib ku tahay inay fahmaan laakiin idinkoo garanaya xaaladda lagu shaqaynayo in dadka dalka soomaaliyeed maanta uu halkan soo gaaro waa guul qof walbo soomaaliyeed usoo hoyatay qof walbo soomaaliyeedna ay khasab ku tahay inay ilaashato haa horta waxaan rabaa inaan idiin sheegno shalay meeshii aan joognay iyo caawa meeshii aan joognay shalay waxaan joognay inaanan xiriir furan oo wax nala ku aamini karo aanan la lahayn bangiga adduunka hay-adda lacagta adduunka bangiga horumarinta afrika shalay waxaan joognay inaan nahay waddan nidaamka maaliyadda ka dhacsan maanta waxaan joognaa waddan hay-adda lacagta adduunka bangiga adduunka bangiga horumarinta afrika aanay wax shilin oo deyna ku lahayn oan annaga iyo waddamada dariska iyo waddamada dunida u siman nahay labo maanta waxaan joognaa inaan nahay waddankii ugu dambeeyey oo loo ogolaaday deynta in laga cafiyo macnaheedu waxay tahay albaab walba maantuu noo furmay fursadna waan leenahay shilin walba oo nala ku leeyahay ama dollar walba nala ku leeyahay in nala ka tirtiro macnaha waxay tahay albaab walba waa lagu furay inta kuu hartana adigu shaqayso wejigaas waxa uu yahay soomaaliya cusub oo fursad cusub leh soomaaliyadaas cusubna ma aha dadka magaalada muqdisho jooga waa qof walbo soomaaliyeed oo dalka gudihiisa jooga cidda rabtaa inay 500 milyan gashato hargeysa ama burco berita tegi kartaa waayo caymisyadii hortaagnaa waa laga qaaday tallaabadii hortaallay cidda rabta inay bilyan gashato garoowe ama kismaayo ama dhuusamareeb wax hortaagan ma leh sababtoo ah caymisyadii dunida oo waagii hore diidanaa waa laga hor wareejiyey macnaheedu waxa ay tahay wasaaradda maaliyadda ee soomaaliya warqadda ay u qorto bangiga adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka iyo hay-ad walbo horumarineed ee waxaa isku mid ah dal walba oo kale warqadaha ay qoraan weliba shuruudaha qaabka aan uga soo baxnay iyo hufnaanta aan uga soo baxnay sarreynteeda awgeed fursadda maanta aan haysanna ayaa ka badan fursadaha dowladaha dariska dadka soomaaliyeed oo dhegeysanaya waxaan rabaa inaan u sheego haddii waddan walba oo dariskeenna billions of dollars lagu leeyahay mid walba oo dariskeenna annaguna maanta aan taagan nahay inaan nadiif wax walba ka noqonno waxa khayraad dalkan yaallana aad ogtihiin dadka soomaaliyeed
in the furnanto the kartido the aqoonta ganacsiga ay u leeyeen aad ogtiin waxa la rabaa in Soomaali ay u jeedo iftiinkan isaga saddex sano kor dad badan dibay ku ahaad inay aaminaan maanta inaan meeshan soo gaarin 10 sano kadib qof walba Soomaaliyeed waxa la rabaa qalbigiisa inuu gelin karo in Soomaaliya ay noqon karto waddanka ugu horumarsan qaaradda Afrika hay-adda lacagta adduunka deyntay Soomaaliya ku lahayd maanta ay ka cafisay bangiga adduunkuna maanta ka cafiyey bangiga horumarinta Afrikana maanta ka cafiyey waxaa la rabaa in la fahmo haddii aad tahay dowladda Norway ay lacag kugu leedahay ama dowladda Talyaaniga siday haddaba noogu lahaayeen ama noogu leeyihiin intaa u tagtid ma kaa cafin karaan lacagtaas waayo nidaam ay ku midoobeen ayaa jira oo ah Paris Club la yiraahdo nidaamkaas waxa uu leeyahay si aan kaala hadalno inaan deynta ka cafino waa in marka hore aad soo buuxisaa shuruudaha hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku ay kaa rabaan kadib aan kula fariisanayna aan kaa cafinayna laakiin si hay-adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunka ay kuu aqbalaan waa in waddamadii deynta kugu lahaay ay iyaga la soo aqbalaan macnaheedu waxay tahay waa la buuxiyey shuruudihii deyn cafiska inta dhimanna waa qoraal iyo gorgortan iyo shuruudahada in la soo buuxiyo hadafku waxa uu yahay marka in la fahmo albaabadii Soomaaliya ka xirnaa maantay u furmeen aad u mahadsan tahay fiiri markii aan hadlayay waxaan sheegay shuruudaha maanta aan soo buuxinay tan ugu horeysa waxay ahayd dalku inuu leeyahay miisaaniyad fadhiya macnaheedu waxay tahay waxa ku soo gala iyo waxa kaa baxaya waa inay isleeyihiin waa inaadan deengelin nidaamkii ahaa in dad la iska qori karo adoon dhaqaale u hayn ama hebel iga meele waa annaga albaabada ka soo xirnay si aan xanuun u marno maantana aan soo gaarno markii dhaqaalaha hadda ay noo furmaan oo la bilaabi doono mustaqbalka in dalku uu fursad u helo inuu jidad dhiso isbitaalo dhiso iskuulo dhiso adeega caafimaad bixiyo waxbarasho bixiyo waxaa khasab naqanaysa in dad la shaqaalaysiiyo meeshii aan u soo soconnay haddaan taaganahay dooda maanta aan qabnaa marka waxay tahay meesha hadda aan taaganahayna sidaan u ilaashanaa meel ka wanaagsanna sidaan u tagnaa annagoo u danaynayna dadkeenna siinaynana fursadaha ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay ku kalsoonaadaan madaxdooda qof walba oo dalkan madax ka ah isagaa loo dhaariyey oo kitaab gacanta u geliyey khayraadka waddanka qof ajnabiya intuu yimaado ma qaadan karo haddii aan la saxiixin cidi u saxiixin waa ogtihiin sida dalkan aan u nimid si heshiis loo galo waxaan soo rognay nidaam ah in haddii shirkad ajnabiya ay rabto dalkan ama dal ajnabiya inuu heshiis la galo dalkeenna ay soo maraan waaxda sharciga wasaaradda arrimaha dibadda ay yimaadaan garyaqaanka guud laga helo ogolaasho golaha wasiirada inta aan la saxiixin koor loo yimaado ra-iisul wasaaraha inta aan la saxiixin koor golaha wasiirada oo dhan ay aqbalaan kadib loo ogolaado in la saxiixo intaas heshiiska aan soo marin waa heshiis baal marsan shuruucda dalka intaas waxaan u sameynay in qofi aanu ku khaldamin in khayraadka dalka ama heshiis si fudud loo saxiixi karo haddii dadka Soomaaliyeed marka sida aad su'aasha u dhigtay ay ka walwalsan yihiin
deen cafiskan iyo makhayraadkeenna isku xiran maya. Deen cafiskan shuruudo safar dheer oo sahaydiisu yar tahay oo xanuun badan oo shuruudo badan ku xiran yihiin loo soo maray ayaa maanta halkan na soo gaarsiiyey. Faa'iidada aan guranaynana waxaa dhalisay shaqadaas iyo dadaalkaas ay ka soo shaqeeyaan dadka Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan. Shacabka Soomaaliyeed oo dul qaatay madaxda dowlad goboleedyada, madaxda dowladda federaalka, labada aqal ee baarlamaanka, cid walba. As I've said earlier, this is the single most achievement that the Somali people and government of Somalia have made for the past 30 years. This is also the second liberation of our nation after the first, which was the independence of this nation. Today we re-engage with international financial institutions as equal as any other nation. There is no Somalia with bad credit as it used to be. There's no Somalia with bad reputation as it used to be. We have the same access to the international financial institutions that our neighbors have or the rest of the world has. We open doors of untold opportunities that can bring peace and prosperity to this country, which means our business community have access to resources, which means we can provide services to our people, and which means the old narrative of Somalia with no institutions that function has come to an end today. So today is a new day. We turn a new page. Well, I'm not sitting here.